gabadhaas aad u jeedaan waa fahiimo quuje waa gabar dul bahanta ah oo harti ah oo umada Soomaaliyeed wada taqaan wi ila tigree ila ay orma yaqaana sabtu wax kala maaha ilin hal dhibic oo ilin ah oo galab ka daada iyada ama ka dhacday dhulka uga dhacday bay harti oo dhan goojacde ila ay guumays ku qabteen wallahi taas yaraan malaha taas oo abgaala ugu fiicnaa leedo oo uma taqaana eeler iyo masagawa iyo cus weyn hal mar waaw tira waxay noqotaa عبد القادر باشو أرتا فهيمة يوسف أوجي وقبر هالجماعة قرصد قرص بلايئة وقبر دل كيدة قوبة بيسي هسكو أهاتي أديك قبر دلعان وكما هايسي وحاكو هيا وحال يرادو طلعان طلقا أيا إنو دقالك ودقاقو ديدن أي قبرنا هاكو ميريسان سببتان كولا ياينا bal gabadhan ila daawo malaka muuqo gurigoona ka bay maaha malaari hayd soo dugaal galo qoraxid mudadi soo dugaal galo cirbada ag fashion iska gudureysa ha kugu soo dugaal galee gurigoona kugu maaha ka soo baxo furmada ima haday san dagaal in gurgorada aan la xirtaan wiilasha gabdhii gurgorada is taarajsin wiilasha way soo gurgorada rajtiin xirtaa ab galo dagaal hadaan rabin hana ma boojinina iska bax Soomaali kale hay maado gabdhaha mudulooda dagaalama gabdhaha ab galo dagaalama gabdhaha way soo dagaalama waxaan leeyahay go'aaya shaatiga isiiye garaysku hoji had baan gelin rabaa ilmaha la joogay sheekada joogta horna waan wiiraanan rumagood joogo haddana waan leeyahay laakiin mudilo dagaalka daacadka ma ahan gabadha milyoon Abuukar Maxamed la yiraahdaa waa gabar mudilo ah abgaal ismaan oo waliba waxay islaaho adiga ina adeerta ah hal sano iyo bayu ayay taagan tahay furunta hore oo ay leedahay war abgaalo galan dagaalka dhowr muqaal oo kala nooc ahaad soo aragtay si walbana way ula hadashay waliba maal iyo maskax iyo muruqna way ku bixisay dagaalka way ka qayb qaadatay oo xabad way riday xoolo way u geysay ciidanka af way kula dagaalantay qawaarishta abgaal af bay ku kicisay laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa dhagax ama dhuko ama dharbax waa isku mid abgaala dhagax naqday ee meeshaad gabdhaha ka baafinaydo ee aad ka leedahay gabar fihiimo Yuusuf Qoojo kale ah oo abgaal ayaa isiiya gabar fihiimo oo kaleetooda horta waa ku taaya waliba luga sii dheer laakiin waxaad raadsataa rag dhiiggoodu shaqeeyo oo damiirkoodu shaqeeyo dagaalka inay ka qayb galaan diyaar u ah oo qawaarista inay iska kiciyaan diyaar u ah meeshaa dumarka uga soo laabatayna rag baafi war aaway raggii abgaal dheh midda kaleetood dadkani waa war xuma tashiil fahiimo waa gabar walaashay ah waa gabar aan halgan isla soo galnay waa gabar aan qadiyadda qaatuma u soo wada dagaalanay madaxa dushiisa ii saaran tahay sharaf iyo karaamo ayay agtayda ku leedahay laakiin haddana waxaan ogahay boqolaal ayadoo kaleetood ah ama kasii horeeya ayaa ii jooga laakiin raggii baa dagaalka la geli la'yahay abgaal raggiisii baa dagaalka la geli la'yahay oo ayagu iscunaya oo ayagu isqiyaamaya oo ayagu ishagardaameynaya oo ayagu maalinba bool iska siibaya oo maalinba meel ka soo baxaya oo waliba jifo iyo qof iyo hebel iyo isku riix riixaya ee meesha aad dumarka ka baafinaysa Cabdulqaadirow ragga baafin kaaga baahan wiilasha abgaala canaanasho kaaga baahan ayagaa dharbaxso kaaga baahan ayagaa wax dhihitaan kaaga baahan ogowna inaan adiga keligaa kugu riixayo bahashu ma aha laakiin wayn la wada sugay anugu laakiin usha kamaba daayaba maalin kasta ayaan dharbaxsada la dul taaganahay ilaa ay ka dhaqaaqaanna waan ku wadi doonaa haddii allah awooda lihi uu ogolaado weliba muuqaallo kaleetood oo kasii daran baan soo wadaa kan marka meesha aad leedahay fahiimo kaleetood fihima guulaysaan leeyahay waa gabar tolkeed guubaabisay tolkeedna ay ku qaateen laakiin
مليون هل سنو يديري بيسو تاغن تهي أو مسكع بحيصي مرق بحيصي أو مال بحيصي لكن طلقي صوت دبا كعلا هاي اعنان تيده ان دقال كيده مال كيده انت بكا جوابي لها أو اللي انت دبا كعلا هاي ما كمقن كو بعدنا كتحي مركا عبد القادر بوصو صوت لوو وضل عاد مرتي انت تكسر اللي حطه وضل كسر ايضا مر وضل عاد مرتي وضل دم بيع هايدي انت تكسر اللي حطه وضل كسر ايضا مر اوه لانك كالي كسر وريك اوي رجي افقال ده انا كنا هي تاساكي صورو عبد القادر بوصو عاد بانكو سلام يا لجن لجن للي ملك استو تشوكتبا سلام يو شرف ايا ديگا مدن تايقيمو يا قدرين لكن هذا الكلام كلك سو وريجي ورعوا ومدي سوماليات مقالك إجا شهر قرية لك سارة بيج كي جابوان جران نور حسين فلو دكوا سو قبته تشانل كي جا يوتيوب إهان مال ميديا سبسكرايب تدعكوا لجنبلا الكفرتة سيابونا قطان دعوة ضاق وري واتكم هاتسنتين دعوة شدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.